waxaan ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo waa idinku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay taalanti iyo karti idinku jirto, waxyaala aad ka faa'iidaysan kartaan waxaa ka mid ah dadka sikiriyo kala ama lamidka ah inaad waqtiyada ku bixisaan. Dhalinyaradu marka qaarkood waxaa laga yaabaa, waxaan aragnaa meelaha markaan tagno in ciyaaro aad loo ciyaaro, ladhuuga ha noqoto, dubnada ha noqoto, waxyaala badan waxaan arkaa dhalinyaradu aad waqtiga ku lumiyaan. Ana waxaan is leeyahay waqtiga ugu fiican waxay tahay dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan. Aniga hadda hoteelada kale waa imaadaa, inta badan nolosheyda waxaan ahaa arday inaan wax ka faa'iidaysto. Qof aan isleeyahay qofkaas ha weynaada ha yaraada inaan wax ka korsado, marka waxbaa korsan kartaan. Aniga waa igu jirtay inaan buug qoro, laakiin marka aan sikiriye arka waxaan isiri maba dhowow hawshaadu, hawshaanu dhan haddii layska rabo waxaan rabay suugaanta inaan wax ka qoro, weliba gobollada dhexe suugaanta qayb ka mid a abwaanada mid ka mid ahaan rabay inaan buug ka qoro. Marka sikiriyan marka maxaa la yidhaha ula tegi doonaa, laakiin waxaan isleeyahay markii aan arkay buuggan iyo culayska laga maray iyo tiftirka iyo qurxinta iyo hawshu, waxaan isleeyahay dad badan wuxuu caajis geli doonaa sidaas. Sheekadan aniga sanadahan la sheegay waa sanado aan waxbarashada ku jiray, Muqdisho joogay, xasuus gaarahay u yeelanaysaa qofku. Sheekooyinka noocaanan waxay keenayaan qofku inuu meesha joogo inay noqoto oo noloshii iyo wixii maxaa la yidhahda uu ku noolaado. Marka aadan ugu mahad celinaya, waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaan aragno maalmo kale sikiriye oo soo bandhigaya bandhigyo kale sameynayo, dhalinyaro kale oo caawa ku dayasho sameeyey oo laga yaaba in aysan taalantile laakiin aan ka fikirin inay ka fikiri doonaan haddii lahaydmo, laguna badi doono buugaagta aan ka guuri doono, bamfaleedka aan ugu guuri doono buugaag naxor leh inaan qorno. Sikiriye aadan kugu mahad celinayaa. Akhyaarta kaleo kasoo qayb gashana waa mahadsantihiin.